kulanti wanaagsan idinkiinba halkan waa raxan reeb waxaad nagala socotaan barteena Facebook YouTube iyo Twitter hadii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato waxaan ka codsanayaa inaad saarto barteena Facebook aan tiraahdo follow YouTube kana subscribe saarto aad iyo aad ayaad u mahadsantahay aynu ku horeyno ciidamada amaanka ee ka howlgala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay gabar lagu eedeeyay in xalay saqdi dhexe guri ay ku wada sugnayeen ay ku dishay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada kumaantooska ee Danab sida aanu rarka ku helnay Nawaal Saalax Cabdiilla ayaa labo xabadood wadnaha uga dhufatay Liibaan Cabdi Daahir oo ahaa askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka dilka ayaana ka dhacay qol sheegayna askariga iyo gabadha ay ku wada sugnayeen qorayga dilka ay ku geysatay gabadha ayaa la sheegay inuu ahaa in uu lahaa askariga geeriyooday ilaa hadda lama oga sababta adabta ay keentay in gabadhan ay disho askarigan xiriir jacayl kala dhaxeeyay ayna wada joogeen guri ku yaala degmada Wadajir ciidamada amaanka ayaana gacanta ku soo dhigay gabadha dilka geysatay iyada oo argagaxsan waxayna sidoo kale ciidamada soo xireen dad kale oo la sheegay inay ku sugnayeen guriga xalay falka dilka uu ka dhacay lamaha amaanka dowladda Soomaaliya ayaa markaasii wax faahfaahin ka bixin dilka gabadha xalay ay u geysatay askariga la sheegay inuu xiriir jacayl kala dhaxeeyay waxayna saraakiisha booliska sheegeen in falkan oo ku socdo Baaris ayna dib ka faahfaahin doonaan sida dilka uu u dhacay iyo waxa sababay guddiga awoodda badan ee galaangalka uu sameeyay Israa'il ee loo yaqaan IBEC ayaa ilaa iyo 100 malaayiin ku qarash gareeyay sida uu kuraastooda u weyn lahaayeen xubnaha loo yaqaan kooxda ah ee siyaasiyiinta horsocodka warqada qorshahaas lagu qoray ayaa Ilhaan Cumar oo xisbiga dimuqraadiga ka tirsan lagana soo doortay Minnesota kana mid ah xubnaha aasaasay kooxda waxa lagu sheegay inay tahay bartilmaameedka ugu weyn iyada oo doorashada hordhaca ee xisbiga dhexdiisa ah ay markaasii wajihi doonaan 13ka Agoosto oo maanta Ilhaan iyo xubnaha kale ee kooxda ayaana aad u taageera xabad joojin lagu markaasii laga gaaro dagaalka Qasa waxa ayna aad u dhaliilaan Israa'il IBEC waxa ay horay u qarash gareeyeen 4 milyan iyaga oo markaasii ka caawiyeen George oo ka tirsanaa dimuqraadiga inuu kursiga ka rido Jamal Bowen oo markaasii ka tirsanaa kooxda aadna u dhaliila Israa'il iyo dagaalkaba markaasii dhaqaalahaas ayaana Laimer ka caawiyay inuu guul aad u weyn gaaro hadanka kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudan Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa gudoomiyay shir degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar shirkan ayaa waxay ka soo qayb galeen madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu talagalay sidii maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo ururada bulshooyinka rayidka Soomaaliyeed ay wada shaqeyn lahaayeen horumarka caasimada iyo sidii ay gacanta ugu geysan lahaayeen talo markaas si geysana maqaamka caasimada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana intii uu shirka socday faray gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay labadan shaqada isku hayaan bulshooyinka ay hoggaamiyaan kana shaqeeyaan dhinacyadaasi amniga horumarinta iyo adeegida shacabka degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood waxaa ka jira amni darro baahsan iyo sidoo kale nadaafad darro mana muuqato isla xisaabtan dhab ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka oo u badan xubno la keensaday laguna ilaashanayo kuraasta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deenina ay waxa magaalada Gaalkacyo ka dhaafuray talaalka caruurta da'doodu ka yartahay 5 sano ee markaasii aan horey loo talaalin ama dhameystirin talaalka madaxweynaha Puntland ayaana faray dhammaan gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka in aan lala shaqeeyo howlwadeenada hirgelinaya talaalka iyo wacyigelinta si looga hortago xanuunka waxa ugu baaqay in dalka dadka reer Puntland inay qaataan talaalka caruurta oo qorshuhu yahay in la gaarsiiyo 100,000 oo caruur ayaa 117 xarumood ka socon doona muddo 7 bisha waxaana ka shaqeyn doona 20 kooxood oo isugu jira
dhaqaatiir iyo howlwadeena caafimaadka munaasabada ayaa waxa ka qayb galay xubno kamid ah golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda oo ay ugu horeeyso wasaaradda caafimaadka iyo masuuliyiin caafimaadka ee heer degmo iyo gobol oo hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kigali kula kulmay madaxweynaha Rwanda oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga gobolka inta uu socday kulanka ayaa labada masuul waxay ku nuuxnuuxsadeen muhiimada ay leedahay iskaashiga gobolka gaar ahaan waxa markaasi ka qabashada caqabadaha sida argagixisada madaxweynaha ayaana ku bogaadiyay dawladda federaalka ee Soomaaliya horumarka ay ka sameeyeen dhanka amniga diblomaasiyadda iyo horumarka dhaqaalaha waxa uuna balan qaaday in Rwanda ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda iyo wufud badan oo Afrikaan oo ka qayb galay xafladda calan masaarka madaxweynaha Rwanda وهكذا داود يالو النجين تاه وركيات كل سعوتين رح نريبني وانفع عدن عبدين وادين لسعوتين يتني كلن تدم بنا نبتقليو